urur ka ka baan anagu markii hore ka socona aanu ka soconay markii hore waxaanu nahay anagoo de ahmed faarax baan de kulli gola ay wada fadhiyaan oo aanan cidna kale sheegsheegayni laakiin ba ahmed shanti ba ahmed baan markii hore safarkay ugu aha aan ku wada socon shanta ba ahmed magaalooyin badan baan soo marnay hawd baan idinkayd ka nimo inaannu magaaladanu magaalooyinkii kale mudnaan gaar ah baan u siino iyadu de waa magaalo ballaaran oo de degma مسبحة دقمة سينوية دقمة يقالنتاي وحن نريد دقمة دي بلعنا لأنه هو إنه ساسا أنا مدنان غير هرتا أنا بقاعد أقول سينو ده أنا أقول سو هياتي تقني بلاري يعني دتك دقن بلاري تسيده هو فرع بدن لي هاي بقاعد أقول كذا دين تاني استأجنا وشروا قبلنا نكرد غاقي لكن وحن نسيب بلع على له يدا ميل محو ما ش ما ما هذه محيه يعني بهاشي واحد قول لقوق هذا كوين بربري واحد قول لقوق هذا كوين بلعنا لو وحن نسيب واحد داعي هذا الكتير هذا أنت بدنا لافتان way ka weyntahay iyada dhawrta salka dhigto ku nasto oo ooyda waxa mudan gaar mudan ta gaar taa baan u dhig magaalada markii hore siinay waan ay leedahay taas waxa weeye waa tabalacan la aanu hayno een xisbigaas aanu ka soconay waa ka xisbi la yiraahdo kulmiye ayaynu lahaan jirnay xisbigii kulmiye waxa qaatay xisbigii kulmiye waxa qaatay galbeed buu qabtay ninka lagu yiraahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo xisbiga wuxuu ku wareejiyay waa ogtihiin oo de wuxuu ku wareejiyay nimanka reer galbeed dulka wax laga cunayo oo aan xaalufin oo buuxa ayuu wareejiyay inaga miiladeenii laynaguma wareejino ina kaahin baa lahayo fursadaas waa ina dhaaftay waa ka maantana de isagii halkuu Muuse Biixi markii 7 sano oo dhameystay oo maantana musharaxa ka noqday ina kaahin fursadiisa way dhaaftay halkaas ay ku waydaareen وأنا اللي ينود دي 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 مركز سيدا إنه كل مية ولا هين يا كل مية سيدا إنه أرد عفاي هبرت شيء على غير كل جودها حسبي هذا يلا سمايسا يلا سمايسا عيد ما دبقة شو حسب عيد ما دبقة فريسته ثلا دي هبرت على واحد نقطي هل كي إنه دبقة حسب كسمايسا ما حسب جه هبرت على سكره عضي واحد نقطي إنه يكاه أو إنه حشيك دمية وياه إنه حسب كذي قنا داين سمايسا نوال كذي قنا سيدا بركدها een weel baa wuxuu laba u baahan yihiin baa ahmed haday inay ki maalinta dhawaa tanaasila ducada qaatay waa ka waa ku iska soo sharaxaya nin walba hada hadalkayga aad u fahan ku iska soo sharaxaya weelka mid kale aan u martay tagay u martay tagila ama saad muuse qaban lahaa ama habar yunis qaban lahaa kaasa iska soo sharaxaya aan wadnaayo waa ka deen ugu la socdo in ku wadna waa ki ducada qaatay baa ahmed isku talki isu tanaasilkeeda ki ka taliyay weeyo waa ogtiin een waxaan hadda ceeliyo nahay oo aan u soconaa ruwinaa ka waxaanu hoggaaminayaa xilamaanka mustaqbalka ee maxamed salaaban marka balcalaneed deegaanka balcalaneed waxaan ku codsanaynaa inay codka ururka nasiyaan ka waxa kala dee isbedelkana dee isbedelka liqi waayna dee waa laga hadlay isbedelka arkiisii marka codka ururka ayaan ugu balcalaneed marti ugu nahay dhamaantii marti baan ugu nahay waxaanu doonaynaa codka nasiyaan aanu ku xogyahaan waxa weeye maxamed xaashi waa ninka iminka dhalinyarada siyaasadda ku soo daray ee jaangooyaha siyaasadda ku soo daray weeye marka ninka mustaqbalka leh ee deegaan ahaana xaq inuu leh maadaama hawo jacab la dhisaayay in hawo jacab galbeed maanta la dhiso xaq weyn uu leeyahay diwaan xayigteeni iyo waxa halka soo gaabinaya waxa soo gaabinaya warjoogka siyaasadda la doorto codka lagu siiya yaasha nin garboodka dhamaan waxa ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi ilaahay baa mahadle ilaahay baa inuu mahadnaqayna halkan isugu keenay alxamdulillaahi rabbil caalamiin mahadnaqaya salaanta halka aadan kaga gudbo laba masalo baan midba wax ka taabanaya hadii Ilaahay qadaro marka uu horeysa mid waa reer balcanale midna waxa weeye waftadeeda soconaysay hadii Ilaahay ka dhigo aan horeysay waftadeeda soconaysay hadii Ilaahay ka dhigaayo dhul badan baan soo maray hadii Ilaahay ka dhigo anagu hadii Ilaahay ka dhigaayo mar hadee waa habaabinkii waa odayada baa leeyahay maalintii waa habraab hadii Ilaahay ka dhigo anagu baa Axmed baan nahay inuu hadii Ilaahay ka dhigaayo waxaanu ka soo bilownay bal roble qorbaxay baan ka soo bilowna dhagax dheer baan ku soo xajinay inta hadii Ilaahay ka dhigaayo de dadku adigu waa iskala wada kulmayna laakiin baa Axmed baan gaar u la kulmayna hadii Ilaahay ka dhigo halkana baa Axmed baan hadii Ilaahay ka dhigaayo wacyi gelinta iyo hadii Ilaahay ka dhigaayo tababarshaha baan u sheegayna hadii Ilaahay ka dhigo inaynu ka ku jahaysanahay ayuu baan u sheegayna hadii Ilaahay ka dhigo balantiin waxa weeye hadii inuu nahay hadii Ilaahay ka dhigo baa Axmed xisbiga ka hadii Ilaahay ka dhigo inuu isku raacno ayaynu ku midaysanahay Soomaa inta hadda halkaa kaga gudbo reer balcanlan iyo maxan leeyahay kelmadan oranaya waxa weeye
reer balacanalo wadajir baa wax ku qabsanaysaan hadii ilaahay ka dhigo wadajir baa wax ku tihiin hadii ilaahay ka dhigo wadajirnimadiinna lixdiinna kaga shaqeeya hadii ilaahay ka dhigo taasaa wax idiin taraysaa taasaa midho ka midho dhalinaysaan taasaa nin walba hadii ilaahay ka dhigo wax kaga goosan karaysaan hadii ilaahay bismillahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan u salaamayaa horta dadweynaha hayday reer balacanale ee sharafta mudan aan xalli martida u ahayne la joognay ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhulkan abaar baa horta ku jirtay ducaan u baahanahay ilaahay roob horta noo shubo abaar fara badan baa jirta oo aan dhulka maraynay aan arkaynay inkastoo xalay barcoo roob weyna helay ilaahay waxaan ka baryayna mid khayr qaba ilaahay na siiyo baraagaa iyo inta deegaankeen iyo deegaamadeen iyo mid kastaba ilaahay dalka mid caama ilaahay ku shubo intaa markan ka gudbo kolay goor waxaa la yidhaahda goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi safarna waa nahay waan soconaa dad badan waa hadlayaan kulley odayaasha waa loo gudbin doonaa anigu waxaan soo gudbinayaa leeya waryaareen reer balacanalow horta magaaladan dhowr goor waan imisay waxa weeye sidan dee aqoon umaan lahaynoo waan arkay magaalada oo sidii burco burcaa la yidhaa galbeedka burco iyo ayaa la yidhaa iyo waxyada iyo bariga burcaalka la yidhaa ilaahay baana dilaya baa axmed baana waxaan isku qarimaynee horta nin reer saalax aan anigu ahaa ninkii bidhi halkaa ku dooradeen in adeerkii oo rumaan ahayn warsamo cilmiya yuusuf lumaanna kala dhalay horta inaan waa sax sharaf xildhibaankeenu waxa uu haye waa la yaqaanaa duuxiye waa la yaqaanaa marka waxa weeye waxaan halkan ii sheegaya shaal hadana ka dhigo dad sharaf le baa tiinoo dhalinyaro aa tiinoo dad aad wanaagsan baa tiin odayaal wacanna way joogaan marka waxaa leeyay horta magaaladeenna annagu waxaan u socnay waa midnimada waxa weeye baa axmed baan u soconnaa ciddan u mudeynaynaa ee u soconaa ee kow ah waa xildhibaankeena ogeydayna ducada qaatay ee suldaankeenu iyo diyaarad raaca iyo diyaaradda raaca iyo ku socda meesha le hindiya ku socda tigirkiisa intuu saa u jeexjeexay ka soo degay ee bahaa axmed dhexdooda cumaamadda halkaasuu dhigay waan taagnay oo goobtan fadhiyey halkaa intuu dhigay wilata cumaamadii iyo halkaa taalla suldaannimadu axmed faarax iyo gaashaanbuurow bahaa axmedoo soo kala baxa weliba cidduu la hadlaya salabaan iyo ahaayey iyo maxamed baa ahaaya ducada ciddii qaaday reer cabdixidiid baa heeda waa la ogaayo halkaasaa loogu docay waa ku dhacda wuu fadhiya waa goobjoog maanta ciddan wadna horta waa ninkaa weeye annagu xildhibaankeenna marka waxaan leeyay horta midoobe oo reer xayda reer balacalalow il yar baan arkay oo dasahan baan qaaday inoo xalli magaadan ku dhex jiray isku mid noqdo qof kale ahaada daymare waxaan leeyahay kaa horta marka hore cidna u baryameyno waa urur kaa la yidhaho habar jeclaa iska leh cidna u baryameyno cidna u daba fadhiisan mayno taa waan isla qaadanay soo maaha inaan farta siino kaa halkaa waxaa ku shiraya maanta mar labaad baa lagu noqday geedkii gar adag la odhan jiray ee reerka looga talin jiray waxgaradkeennii salaadeynteennii cuqaasheennii geedkaasaa la fadhiyaa afar casho kadib waxay soo saarayaan war bay ka soo bixi doonaa inshaa allah ka dhigo madaxweynaha cidday noo suntaan baan inshaa allah ku suntaanana hadala ka dhigo taana waan ka rusiganaa inshaa allah ka dhigo taana waan qaadanna inshaa allah hadala ka dhigo qoladiinaa waftidaahe ilaahay shalay soconaysee nootiba waanu salaamaynaa waxaan ku salaamayna salaanta diinta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu deegaanka balacanan leh ee sida sharafta leh qoladiinaa waftidaa mid baan ku cudur daaranaao halkaa dhallinyaraa fadhida waxaa isonaysa wadhowdayaasha xaggay jiraan war raggaygaas oo waaweyn ceelka imkastaa markaa u eegtaan waxa isonaysa war raggii waaweyn masaajidku jira mise weydka maqan yahy boqolkiiba sagaashan dalka waa ogti raggii dalka wakaa iyaguna sharaf iyo wanaag qoladiinaa wanaagga ku timee dhallinyaradaas sida wacan u soo dhoweysena waa salaamaya waan idku salaamaya salaanta diinta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi waa waranteen socotaa warante baa la yidhi waxaan ugu tilaa waxaan idka doonaynaa codka ururka la yidhaha kaa lumiyihii kaa hee balacanlaa waanu idin siin warsoo maynu siin markaynu nahay reer balacanan leh waxaynu isla qaadannay oo aan guddoomiyihiinii ku ahay inaynu kaa siino codkiina ururka kaa kaa halkaasaynu dhiganna waxaan ka hadlayaa waxaynu nahay qoladaas socotada waxay nagu tidhi waxaanu nahay wafdi abar shalaa waxaanu nahay wafdi axmed faarax waxaanu nahay wafdi baa axmeda hadda baa axmeda abaalana waa isku leena guuxaxana waa jiraan guuxaxana way jiraan waa reer walaba maalintaada abaalkaaga ilaasho maanta ninka lee maxamed saleebaan anigu waxaan u aqaanaa ninka magaca baa axmed lagaa sameeyey maanta mayru jireen goliyuu ku tanaasulay waan fadhiyey haddaanu habeenkaa tanaasulin suldaanku saasuu noo dhexdhigay sidaa qolada hore sheegaysa koofiyaddiisa haddaanu subaxdaa tanaasulin baa axmed saaka wada socoto ay noo timaadaa may jirteen maxamed salabaanna waxaan leeyahay khayr badan iyo naxariis iyo nabad ilahay baan ilaahay kaaga baraya waxaan halkan ka soo dhoweynayaa waftida ka soo baxday gobolka burco ee ka socota ururka kaa
waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa deegaankii Balcalalaan, idinku soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa jacayl aanu idin jecel lahay, taageero aanu taageersanahay ururka, intaaba way idinku soo dhaweynaynaa. waxa weeye ururka ka maanta ururnimadiisa waa urur habar jeclo, waanu garanaynaa. waxa la nin baa leeyahay warcoolka xagu ku socdaa, nin ragiina waa garanaya, buu nacasle loo sheegi maayo. waxa weeye ururka ka waa garanayna, waa urur habar jeclo. weliba waxa weeye waa nimankii mannada inagu lahaa. galbeed iyo baynu nahay habar jeclo bari, galbeed mannadiisii hore loo soo mariyey. maanta haddaynu abaalkooda u celin weyno, habar jeclana midun bay wax ku tari kartaa, isku midun ayay wax ku tari kartaa. haddaynu maanta kuwa abaalkooda u celin weyno, habar jeclo tafaraariqeedii iyo dumisteedii ayay noqonaysaa, iyadoo biyo iyo barax u kala baxday insha allah inaad u timaadaan. habar jeclo waynu garanaynaa, ururo dhowr meelood waxba kama tari karto, hal meel bay wax ka tari kartaa. haddii ay isu tagtana, inta la yidhaahdo aynu ka qaadno maxamuud xaashi cabdi iyo muuse abakor, galbeed la siin maayo, waa xaqiiqtaas. taana ku biyacaba. wasalaamu calaykum waraxmatullahi raxiim. bismi illaahi raxmaan raxiim. anigu waxaan ahay anigoo ku hadlaya afar dhallinyarada magaalada Balcanale, waan soo dhaweynaynaa ururka ka codka iyo aqlabiyadana Balcanale isagun baa yeelan doona, runtana way tegi doontaa. soomaalidu waxay tahdaa bowdo xiyaal maalinba middaa qaawan. anigu shalay dee ninkii xildhibaanka salibaaneera soo saaray baan tanahay. intaa in leeg baan ka taageeday ragga baarlamaanka halku fadhiyada waad aragteen. maxamed salibe waxaan doonayaa boqcaddiisa la geeyey, tiisun baan lan rabaa. dadkuna waa saddexo, waa nin laambad hoos jooga iyo nin arkaya iyo nin madow jooga. ninka laambadda haystee dhex fadhiya waa ninka madaxweynaha ee dunida haysta, ninka laambadda arkaya ee ku dhowina dee waa ragga aqoonta leh, wax bidhaamayaan waa ragga yagan yaa u maqan, dee idinkama baa u maqan. qodobkan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, anigu hadalkan odhanayo waxaan la sugayaa halkii ay ku gabo odhanaysaurunimadan dhallinyarada ee ka socda ururka kaah, waxaan iskaloo salaamayaa deegaanka Balcalanle, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan ka bacdi dee wixii la odhan lahaaba raggii horaa wada yidhi. wixii aan odhan lahaaba odayaashii deega horeyaa yidhi. halkan dee wafdi baad ahayd inaad noo timaadeen, waxaad nagala hadashay muddaadin ururka ka socotaan. kaana waxaan umaynayaa ceelku waa isku raacsan yahay. inta meesha joogtaa waa isku raacsan yihiin dee inay kaah u codeeyaan waynanka maxamed cumar, maadaama meesha maxamed salabaan maadaama dee meesha marayo in ma garanayso magaaladiisii toota xuduuddiisii tahay. haddeer urur hadal buu saro wuxuu yidhi manana waa jirta hore meesha waxaa loo maahmaahayaa. dibaa axmedka meesha joogtaa waa cabdixadiida raabdudo, waa raabdudo dee idinkaa laydin sheegayaa laydinka doonayaa manadii dee salabaan dheere oo ugaga hadhay dee in halkeedii la mariyo inankaa madowgana waxaan sheegayaa iyo fuusooyinka la riixayo waar idinkaa moodee fuuso la riixaya ma jirto, wax jiraa ma jiraan. waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaan baha axmedka Balcalan la joogannahay inaanaa inankaa meel xun dhigin, inaanaa meel xun dhigin. hadalka wixii kale loo sii daaqtagaabadii odayaashii horaa wada yidhiidhi. marka hore dhammaan waxgaradka iyo waayeelka iyo haweenka iyo dhallinyarada reer Balcalanle aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad ayaanu idinka mahadnaqaynaa. waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntiinna, waxaan idinka mahadnaqaynaa martiqaadkiinna, waxaan idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiinna kulankan maanta aynu halkan isugu nimi. waxaan idinka mahadnaqaynaa taageerada mugale ee aad siiseen urur siyaasadeedka kaah. aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. kaah mar horena halka waynu isugu nimid, maantana waynu isugu nimid, marar badan oo dambena waynu isugu iman doonaa. waddanka doorashooyin baa ka dhacaya. doorashooyinkaasi waxa weeyaan doorasho isku sidkan, waa doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada.
دورشنا أورورنا واحد كتر تما يتبان أورور أورك